بسم الله الرحمن الرحيم وتدوي لا تنكي بشي لحد لبدا كوني لباتنكا هلكم وحن كسو قدبيني يا مان سيرو قابن مقعيدنا اللي لهذا قرمقات دبنا سعوتا اما دبت شوكتا مان صدي ابوان ويرسامي قد دو تلمامت ويرسامو قدي قود برشد ويو قرابتي وين قود ديسا ورك مادن قروعا قعقع مادن هم بينين قرن قامري مانت سدن قاري كوكيسو ciidankiisa iyo geesku kunyaha ay ka jiraan inkastoo ay gudayaan oo gunada ay u barteen iyo saadka gariira marmarba ay iskartaan oo danta guud u hoogtaani baarlamaanka iyo guurtida iyo golayaasha gaboobay haybad gaar ah weeyo adduunka u qaraabo afrikaaba u guuxda halka aynu gaadhne afartaasi arirkuud iyo maansada gogol dhigeedii kayigoo ah barwaaqo guryasame dadku yaal gurgurshaagii reerkee gibishay iyo reeryada surid loo gureeyey gurboodkii iyo maatadu guudkiisa saarnaa hayinkan ku guuree garabdaaqa ku ugaa waa kalsooni guune garka iyo yeeshaba ugu laalay guudkii iyo garwadeenkii ummaddii suuyaalka galay ee loo tolay garoomaha yuurursaday gawaan oo laacibkan guneeyey afrikaba dhammaanteed ugu goodiyaayey geeshkan xushee garashiya aqoon garaad aan bidaa gawaan raacay goobtii garta lagu naqaayo guryo noqoshadoodii oo shuway u guuxdo iyagoon gad bixin baa gelbis iyo mushaharad iyo sacab loo garaaco muumin baan god laba jeer good ku wada ganin oo daacad baan gab noqonine si timaan gadaashii warkii uunka wada gaadh isna muu garaabin oo ma yaqaan gasariirko ceeb looma go-o qabriye looma gaafiye sanad guuradiibu isagoo gaashadii la dacda galay mar kale oo gaban maayo oo garmaqaata weeye shacabkuna galiilihii iyo godobtay tirsanayeen kafkii soo xasuusto wuxuu goostay idilkii sharaftooda kii guba inay gowdhiyaan oo kaasiraada dalkii ginigiiyo sunuudaha gacmahay ka taagteen wabilaahi towfiiq.